xogayaha fulinta urur goboleedka bariga Afrika ee Dr. Warkeena Gabaya oo ka hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa ugu horeyn dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxa ugu hambalyeeyay sida wanaagsan ay ugu guuleysteen dhamaystirka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dr. Warkeena ayaa ku bogaadiyay madaxda hay'adaha iyo danayaasha Soomaaliya sida wanaagsan ee ay kaga wada qayb qaateen dardargelinta hawlaha doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo shalay la soo gabangabeeyay kadib markii labadii senator ee ugu dambeysay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu ku dhiirigeliyay dhammaan dhinacyada ay quseyso arrinta doorashada Soomaaliya in si isku mid ah ay u xaqiijiyaan una dardargeliyaan hawlaha doorashada golaha shacabka Soomaaliya, isla markaana ay soo gabangabeeyaan waqti ku habboon iyada oo laga fogaanayo tilaabo walba oo dib u dhac ku keeni karta doorashada golaha shacabka Soomaaliya. War-saxaafadu soo saaray xogayaha guud ee golaha fulinta urur goboleedka Bariga Afrika ee Dr. Warkeena Gabaya ayaa lagu yiri gabangabada geeddi-socodka doorashada Soomaaliya waxay fursad muhiim ah siinaysaa shacabka Soomaaliyeed in ay xoogga saaraan dhismaha dawladnimadooda, nabadda, horumarka dhaqaalaha iyo xasilloonida guud ee waddanka. Waxauna sidoo kale ku bogaadiyay dhinacyadu inay laba jibaaraan dadaalkooda lagu xaqiijinayo in la soo gabangabeeyo doorashada harsan ee golaha shacabka Soomaaliya si loogu gudbo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Urur goboleedka Bariga Afrika IGAD wuxuu ka mid yahay danayaasha Soomaaliya isla markaana qaybta ka qaadanaya dadaallada hirgelinta iyo dhiirigelinta dhammaystirka doorashada Soomaaliya sida war-saxaafadeedkan ka muuqata. Xulin Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees tayo waa telesom.